waxaan leenahay dadaalkaygu waa isdaba joog halkii mekaankaygu uu yahay in qof kale oo dana kale leh uu yiraahdo maaha halkan hoos baan u jiidaya wax ka soconaya maaha ujeedooyinka lagu aydaaye Ismaaciil Cumar dadka oo idil kugu amaanan waa nin aragti dheer iyo himilo ulan ee basiyo ayatiin wacan albaabka u furay urur show abaan show abaaburihi samahow kugu uur samaanay ifka waya si joog ujeedooyinka lagu aydaaye وصل ميديا تي في وهلك وطنك حسين عمر وصل تي في جيبوتي ورشو اباشو ابابولي سماه ورشو اباشو ابابولي سماه Show ababuli samaha titi la pero